madaxweynaha soomaaliya mudane muuse biixi cabdi oo shir jiray ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, sicir bararka iyo abaaraha deegaanada soomaaliland ku soo noqnoqda. shirkiisan jiraid oo noqonaya kii ugu horreeyay ee uu ku qabtay xarunta qasiga madaxtooyada soomaaliland madaxweyne muuse biixi cabdi tan intii ka dambeysay markii loo dhaariyay xilka madaxweynenimo ee soomaaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahinka bixiyey kulamadii uu ku qaatay magaalooyinka addisababa iyo sidoo kale jabuuti iyo madaxdii halkaasi uu kula soo kulmay. waxaan u doorannay inaanu jaararka mareero ka bilowno garwale meel loo maraynaad marka dalalka jaararkeenna iyo igad iyo au iyo european union waa la socon doona, laakiin waxaan u baahannahay inaynu garteenno meel u marro markii aan rurayno halkaa u markaabay noqotay. waxaan isku haysanna soomaaliya la casrafsadi dowlad metriya waanu saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelya aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baa mitra dhaafsan kara ayana waa ka wada hadalnay innagaana la rabaa waxaanu caalamka u yibgeynayno haddii baa mitra laga dhexaynayo. madaxweyne biixi waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha waxyaabaha uga qorshaysan xukuumaddiisa. ummadda soomaaliland laga sugeysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka, waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waanainala taf dheeraata hawsheeda. waxaan filayaa laba saddex cishee soo socda inuga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa qaran ahaan inaanu fikirno oo dhibaatooyinka dabeecaddu inoo keensa ka hortageeda iyo saynu u noolaan lahayn ila roobka xoolo inoo ku xidhaaro weeraada dalagii inoo bix jiraadkaanama baxo waanaynu dhaqanahay dhulkale oonu joogi doonaa inaanu ka fikirno. isagoo sii wata hadalkiisa waxaa madaxweynuhu ka hadlay xidhiirka ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee doorashada adag ay ku dhex martay 13-kii noofembar ee isla dabeyaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2017-ka iyo sidoo kale ilaa hadda sida ay isku yihiin qodobka la kala qeyshanaanta. horta dee anugu wax waxaan ka qabanaya waxaan lahala waa xisaabta reer weynu ka tagin axsaab baynu axsaabta mucaaradka markaanu isqabanno dulqaad iyo garowshiya xalka anooba axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama bablikari ama midiha imay soo mareen ama toos intay yimaadeen imay oran waxay waxay xasalagaa iyaku kaa tabanaa cabdi garigil baanu hay madaxaan dhugee laakiin ashkhaastee suuqa ka wahadlaysa iyo kuwaasi anugu dee uma jawaabi karo anigu qaranka odhan ba ka mas-uulahay qaarkana maanta dhex baan u taagay kulmiyana mayhi wadana mayhi qaranka odhan kitaabbaa gacanta lay saara dhex baan u taagana cidda aan u wada hadli karaa siyaasiya wax ka hadli karaa waa xisaabta qaranka. marka axsaabtii qaranka ee mucaaradka ahayd iyagaan tirada sugaya hadday dhaliilayaan hadday la garnaqsanayaan hadday way tilmaamayaan intaba diyaar baan ahay. marka waxaa la kala qaybsanaanta ashkaas iyo kooxa iyo reeraya halkada way jiraysaa wargeedba. madaxweyne biixi waxaa sidoo kale telefishinka somali cable uu wax ka weydiiyey inuu jiro xidhiir dhanka telefoonka oo dhex maray isagii madaxweynaha dowladda federaalka dalka soomaaliya sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka puntland. sidaa horta ta telefoonka waran oo kala dab qaaday anagu maana hadla waxa weeyaan habl waxaa suulaya adna waxaasa hadlada waana tii arrimka su-aasha ka jawaabado dadku wax wada markay ku heshiyaan nuxurka laga wadahadlayo. sidoo kale sasaanta colaadeed ee la tilmaamay inay xilligan ka taagan tahay deegaanka tukare caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin soomaaliya xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee afrikao dhami ku dhaqantay afrikao dhan u dhexeeya kamaanaan xadgudbin kamana gudbayno inaanu maanta colaad cidna la galo uma jeedo noo dan maaha iyagana u dan maaha soomaaliland waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan iyo soomaaliya annagu dagaal diyaar ma nahay dalkayagaan joognaa weliba halka imika ciidanka degan yahay tukara 70 kilomitr buuxadka u jira. dastuurka soomaaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda soomaaliland ay soo sugto xuduudaha soomaaliland xilkani lay dhaaray bay ka mid tahay dastuurka ay farayaan baarlamaanka ay gudaba jooga shicibwaraha ay gudaba jooga waa in xuduudii la tago soomaaliya garan bayno abaabulka ka socda ee qabariga salka ku haya ee ciidamada soo dhoobay wax alliya wax maanta dagaalka loo abaabulaya garamayn hadday mid tahay suurtoobi mayse waxba yeedan isku maaragtay isugu soo wareegsan hada hadday micnu tahay nimanka xabar joogaa inay leeyihiin annagaa muqdisho ahoo soomaalilaad ma jirta ee waa gobollo soomaaliya ka mid a walaalow hortaajiraba waa soomaaliya waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha wanaagna ka iman maayo
هذه أي تاسي كافكرة هاي أو أي كاغو تايرة سودوشو أو ترى سومالي لاند بان أو كومو كونين أيا وي هالا كاديغين وغير الدفاع عن ديارنا أوكي ودا فعلا يا نام كودوري يا نام بلاي أبور دغار اسكال أنت تاور سرعة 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 لكن كلام تشتيهم سوي ريا تو حنان هذا الوضوء غلط هاي حالك قدرة نغضتها ولغيره مد بعض تاريخ هذي قرا عيدكم سومالان ولغيره عيدك سودوري كمرين سوى تشاو مناقشة وانت روح لنا ورحبينا نقدر نسكت جروبني أن كلام ما هل مرحبين بيها يسدو كلفا فين كبهي موقف كحكومة دي سدن كورفا فين تا وحي أنا كاتر سر إنه أنا وسأل دكتور ما قبله وزير كنا تا حكومة دي أنا واحد غوراينا الصحافة دا سوى نكسر ورشق إنه صحافة دا حكومة دا مركا قار تا وحي أنا سيرنا أنا غير وطالة حنو بحنا أركينو جينا لكن صحافة دو وشرعي أنا جاوبة صحافة دان أنا جاوب دبيرين ليك من التاريخ لسيي إمارات دول ده هرقشي وشرعي كما نابه أود كبه حد مبريه واتره واحد باسكري بارلمان لا وضع أقل إيه سومال لاد با تو ثير كو باسكري مدحور كما بحبه أو فيصل محمد آذان فيصل فيفا تيفيق عالمي سومالي كيبل مقالة دار قيسة